محكمة سراء دلك أيام ما أنت قان رسمي كسر صارتي كيسو إذا سنة كي سيد علي معلم داود وكو إذا سن إنه جوي حاس كيسو ولقو مجا عبي جري الله أن حريص تلول عبد عسيس وكو مجا عدين للجزيرة دلك سيانا وحى وكان عيد مدى دركين لا يقبل كبنادر فرق محكمة ما أنت وحى صح هذري قدوميها محكمة سراء دلك باشي يوسف أحمد إن قرينه إن أدوه يا سيد علي معلم داود حفيز كحير لعل أنت مسؤولين كسعوتي إن قريب كم إذا قرصور ك دديو بدن ما أوصل دعوة شتي إن إذا جيستان أمد دعوة دان حكم كمحكمة دي إمانته سيدوك على فرق إمانته وحكسه قريب قال هلا ذا لبدر هنا gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka baashe yuusuf ahmed oo ku dhawaaqay go'aanka ayaa waxa uu gabi ahaan badiiday racfaankii ay soo qaateen qareenadii u doodayay sayid cali macalin daawud oo la sheegay in uu dilay xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray allah u naxariistay nuul cabdi casiis waxana gudoomiyaha maxkamadda sare ee baashe uu sheegay in uu ayiday xukunkii hore uu soo baxay maxkamadda gobolka banaadir iyo maxkamadda racfaanka gobolka banaadir wuxuuna sheegay in sayid cali ku cadaatay eeda lagu soo oogay ee ah inuu xaaskiisa gubay waxuuna sheegay in sayid cali uu yahay eedaysane ku cadaatay kiiska uu galay isla markaana uu ku xukuman yahay dil toogasho sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka baashe yuusuf axmed in eedaysane uu qirtay in isaga iyo horiisii dhibanadul cabdi casiis maxamed uu muran iyo ismaandaaf dhex maray murankoodu ka dhashay arrin cadho dhalin kartay intuu carooday baxay soona gartay shidaal gubay goor habeen ah qol ka mida guriga ay ku noolaayeen isaga horidiisii carruurteeda isagoo isticmaalaya shidaalka uu soo gatay markuu falka geystayna ka baxsaday goobtii iyo guud ahaan magaaladii uu falka geystay taas ayaa si buuxda u caddaysay inuu falka ku galay si kasa si dhammaystiran ugu diyaargaroobay inuu geysto ilkasa intaas waxaa dheer inuu si cad u suuraysan karay dhibka iyo khasaaraha ka dhalan karay falkiisa oo goor habeen ah guri la joogo gubay haddaba maxkamadda rafcaanku iyada oo duruufahaas oo dhan xeerinaysa dabaqaysana qodobada 138 iyo 143 xeerka habka ciqaabta ayay eedaysanaha ku heshay inuu geystay ilkasa 9 qasaamada dhaa ama dhaarta ka dhalata lowska ama tuunku in qasaamada ka dhalata lowska ama tuunka ay timaado keliya marka la helo qof la dilay cid dishay la aqoonsan waayo jiro tuun laga qaba inay dilka geysatay cid deegaanka ah oo cadaawad kala dhaxayso dhinaca dhibanaha iyaguna dafiraan sidaas darteed dacwadan ma jiro qof la dilay oo cid dishay la garan waayey cidna lagu tuunsan yahay taas beddelkeeda waxaa dhacay fal dhimasho ah fal dhimasho sababay ciddii falka geysatay la aqoonsan yahay isna qirsan yahay inuu falka geystay saas darteed maxkamadda rafcaanka gobolka banaadir waxay ku waafaqday sharciga inaanay sameyn qasaamada ama dhaarta ka dhalata lowska ama duunka 10 in sidoo ku cad jawaabaha kor ku xusan ay maxkamadda sare uga jawaabtay dhammaan asbaabihii cabashada ee qareenada difaaca cabashadoodu aanay waafaqsanayn faqrada 2aad qodobka 232 xeerka habka ciqaabta oo loo cuskaday asbaabta cabashada ee ay ku dureen xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka banaadir ee sumadiisa iyo taariikhdiisa kor lagu sheegay xukunka maxkamadda maxkamaddu markay xukunku dhawaaqdo waxaa laga farayaa qofna inaanu wax tallaaba iyo fal midna aanu socon xukunka maxkamadda asbaabta kor ku faahfaahsan darteed maxkamadda sare ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxa ay diiday cabashada eedaysan sayid cali macalin daawuud ee ku taariikhaysan 15/6/2024 iyo raacsiinta qareenada difaaca ee sumadeedu tahay 136/2024 kuna taariikhaysan 2/7/2024 lidna ku ah xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka banaadir ee sumadiisu tahay baxa 16/2024 soona baxay 15/5/2024 maxkamaddu waxay ayiday xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka banaadir ee taariikhdiisa iyo sumadiisu ku xusan tahay faqradda hore ee qodobka xukunkan waxaa lagu soo saaray magaalada muqdisho maanta oo ay taariikhdu tahay 18/9/2024 waa billaahi towfiiq maxkamaddu ruuxinoon
mid kamid ah helada een Luul Cabdiciis Allah uu naxariistay oo banaanka ama afaf kore ee maxkamada warbaahinta kula hadlay waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan ama uu soo dhaweynayo go'aanka ka soo baxay maxkamada sare ee dalka isla markaana aysan wax gargartan ka gali doonin een dhibaatooyinka loo geystay Luul Cabdiciis oo maanta naga hooseeyay isla markaana la sheegay inuu dilay een adeesane Sayid Cali Macalin Daud oo markaasii seegeeyay aha بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله إلهي أيام هذا إسكاله وما أنت تعرف ده إيتا سديد إيه طبعا وكفر حسنا هاي حكم كمان تا محكمة كصاب عادي بقول كي وبقول وأنا أي سنة هاي إن شاء الله تعالى وحول بين إلهي أكتيسة أي جيران وحول بورد عنه حواي قعنت إلهي كجيران وحن إلهي إن متقانا أكتيسة إيسا كصاب دمان ما دمان إن شاء الله تعالى حكم كمان ت محكمة دائرة دين بقول كي وبقول وكو خان حصلنا. سيدا في ليسين مدين نقض حكم. بقول كي وبقول سيدا في لينا أننا ما أنا دونين وحن دونين أننا واحد إن عن متقانا عدالة عن هل عدالتنا الدولة دواكيل. ما شاء الله. أنا صومنا شباب التي في مقدشو. إسبيتال كالعاصمة يا أسو كردية بجاليد وقبل كبنادر أديك بجات كابة أو كاري كوهليان وأنا قيم من مس بقول كي بكونتون لما أنا دي جدي إسبيتال كا هدي أد بجاليد هاي كفايدي سفر صدن قالية وكو سميه إسبيتال كالعاصمة.